rxmaan raxiim alxamdu lilaah wasalaatu w asalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin waa cashirkeennii sagaal iyo sagaashanaad kanamid a casharadii taxanaha ee inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah suurat lbaqara cashirkanna weli wuxuu ku saabsan yahay aayaddii cajiibka badnayd ee ka hadlaysay awoodda ilaahay oo sida cabdullaahi mni cabaas laga wariyey nimankii mushrikiinta ahaa ee quraysheed ama carbeed markii ay rasuulka weydiiyeen ilaahaagaa bal noogu abtiri riwaayad kalena ay ku soo aroortay ay leedahay ilaahaagu muxuu ka samaysan yahay ee ay soo degtay qul huwa allaahu axad iyo aayaddan kale ina fii khalqi samaawaati wal ardi oo micnaheedu u yahay ilaahay subxaana wa tacaalaa waxaan makhluuqaadkanu abuuray ay kuwani ka mid yihiin kuwaas barta kuwaas u fiirsada markaad kuwaas fahamtaan ayaa waxaad garanaysaan ilaahay subxaana wa tacaalaa awooddiisa iyo cadamadiisa iyo karaamadiisa iyo markaasaad fahmeysaan mnhi ila sasaa agu ahmaan maaa jira ey buu inga yahay u inaga qarsoon yahay isla markaana inaga adawaadka ilaaha ina siiyey wax ku garano ama wax ku dareeno ama wax ku fahmno ma gaadi karayaan laa tudrik absaaru wahuwa udri absaar huwa laiif abiir inkastoo wa laga sheego sanadkiisa adiika adii waaa jira sanadkiisa wa laga sheeg oodhahaya laa tufakiru fi daati illaahi walaakin fakiru fi khalqi illaahi ilahay waxba haku fikirina ma fahmaysaane wuxuu abuuray fiiriyo marka de ayado badan oo kale oo sheegaya na waa jiraan in la fiiriyo kownka ilaahay ayaddanna waa ka mid marka waxyaabahaas ku soo arooray ee aayaadka kowniga ah ayaan maanta cilmiga scinska la yidhaahdo waxyaabaha uu ka og yahay uh, mid walba ayaan wxoogaa uh, ka taataabanaynay ma suurtagal maaha in duruustan oo kale lagu soo koobo waxaa jira jaamacado iyo adduun baa looga soo baxaa wakti badan bay u uh, baahan yihiin laakiin uh, fikir guud un inaan ka bixino waeyo ujeedadeen uh, marka waxaan maraynay weli إن في خلق السماوات والأرض للكا للكا إله سبحانه وتعالى عجائب كوك أبوري للكا كسران للكا أهانيري نقول لبانيري هنا الأرض في عربي ويا earth terra في تلياني يعني ويا قالوا ولب مقطع ولب حري أنت أبا وأنت نبي, نبي آدم لب dhulka waxaan nidhi wwaa cowcab waxyaabaha ilaahay abuuray ee ajraam samaawiyada la yidhaahdo marar badan waan ku celcelinay waana ujeeddo gaaraan ugu celcelinaya waxaan rabaa waxaas inay idiin noqdaan wax familiar hood fahamsan tihiin yan yani ruux walba kii soo dhigtay na maaratay ku celin bay u tahay kii aan weligii dhiganina wa inuu fahmo uun sida loogu celinayo maxaa jire si sahlan o af soomaali uu garanayo ayaan ugu sheegaynaa marka waxaa jira waxa la yidhaahdo xidig iyo owcab waa kala jira owcabk iftiin isagu male iftiinka wuxuu ka qaataa xidig buu ka qaataa inaga xidigtena waa la yidhaahda qoraxdan lyh orada waa xidig lakiin dhulku waa owcab isag iftiinka maleh iftiinka ka muuqdaay ee lagu arkay waa kii qoraxda ka imanayay kaas ayaa ku dhacay kaasuu sooainayasoo cakisaya isagu marka wuxuu ka mid yahay kawaakib ilaa saddex iyo tobana ayuu kamid yahay waana midka saddexaad marka laga soo bilaabo xagga qoraxda markasta waan kuceli marka laga soo bilaabo agga qoraxda ka saddexaad wey kuwa xagga qoraxda inaga xiga kulayl baan loogu noolaan karayn kuwa kas inaga siisheeye inagana qabow baan loogu noolaan karan oo wadabaraf qoraxda marka dhulkeena wuxuu yaha waa meesha kaliyata ee kul biyuhu ay dareera yihiin laga heli karo meel kale oo biyo dareeraa laga heli karo meelona iyo biyahoodu waa uumi meelona waa baraf labadaa midnana laguma noolaan karo biyo uumi ala laguma noolaan karo oo gaasa oo meesha kulaylku u ka bato maadadu markay kulaylku u ka bato gaas bay noqotaa oo waan aragnay biyaha markii la kululeeyo gaas <laughs> bay isu bedelayaan <laughs> weelkai wo gori marka ay gaadhaan darajatul ha halayaan ama kar karka markay gaadhaana karkaraan waxa weeyaan distd aas qaac baa ka baxay haddii ada wado marka dambe waa gori biyihii meesha ku jiray oo dhan gaas <laughs> bay noqdeen xaaladii ay ahaayeen ee dareerahay ahayd ay liquidka ahayd waxay isu bedelayaan gaas bay isubedela kulaylku markuu bato zero qabowga hadduu bato siira gaaraana waxay isu bedelayaan dhagaxba isu bedelayan oo baraf ah maado salba ayay isu bedelayaan waa marka meesha kaliyate laga heli karo marka waxaan saa u leenahay kolba waxaan rabnaa saaan macluumaadkaas yaroyar u sheegayno in dhulkeena aad fahamtaan baa raba dhulkeenu wuxuu ku wareegaa qoraxdiisa ayuu ku wareegaa wareega uu qoraxda kusoo wareego waxay qaadataa saddex boqol lixdan iyo shan maalmood iyo lix saacadood bay qaadataa waa sanadkii sanadkaasina waa afar fasal waa g iyo dayr iyo aga iyo jilaal habeenkiiyo maalintiina waxay ka yimaadaan qoraxda ayaa iyaisw dulka ayaa isku wareegremrmaa meesh habeen ahaydn maalinbay noon meesmaalihadnhabeen bay noon waagii hore waxyaabahaas aday ahayd wax dhiba in la fahmo laakin hadda taas doodi kama taagno oo waxa suurooda qof xamar maanta jooga carruur u dhalay ama dad la dhashay inay swet inay ku nool yihiin dalka la yidhaahdo new zealand kuwo kalena ay ku nool yihiin galbeedka maraykanka sida california oo kale iyo marka uu kuwana telefon u diro kuwna telefone u diro uu k haya maxay idin tahay idinka uw yihaahdo hada hadday qoraxdii noo dhacday yacni kuwa new zealand jooga waxay dhahayaan qoraxdii baa hadda noo dhacday kuwa californiya joogan waxay dh hadday noo soo baxday qoraxdii baa hada noo soo baxday marka in dhulka nusno uu habeen yahay nusno uu maalin yahay meeshaasay ka caddahay oo qoraxda dhicitaankeedu ay yahay inay kaa qarsoonto un taas vai... waa hadda macluumo nin weliba uu ogyahay waxyaaba qiyaasaad ah oo dhulka ku saabsan nawaan sheegaynaa si iyaguna ay idiin noqdaan waxaad fahamsantihiin oo idin sahlan waxaa ka mid a kiyaasaadkaas dhulka hada haddii uu maabkiisi u kan yahay waa wareeg waa waxa weeyaan waa waa poul boll waa waxa weeyaan waa banoni oo camal marka banonigu wuxuu leeyahay waxyaabo badan qutri wax la yidhah bu leeyahy ama diameter halkaas ilaa halkeeda kale waxaan kasoo qaadnaa dhulka waxaa bara dhigta la yidhaahdo equatorka ama khadul stiwa ayaa kala bara khadul istiwaha dhibic ka mid a haddii aada taabato dhibicdeeda kale ee dhinac kale kasoo jeeda inta u dhaxaysay waa afar iyo toban cun oo kilometr marka diyamitrka dhulku waa afar iyo toban cun oo kilometr dhulku waxaa kale uleeyahay waxa layihahdaa circmference ama muxii muxii mini waa weyaan halkan ka bilow saa usoo wareeg saausoowaree intaas msay tahay tii hore gudaha ayaa loo gelayay oo halkan a halkeeda kale ahayd laakiin halkan ilaa intaas soo wareegaas oo weliba aan ka bilaabayna mar walba meesha dhulka kala badhe ee inagu meesha aan deganahay inaga kismaayo martaa baan nihi aa idiin sheegna mar walba hadul istiwaha ama equator-ku kismaayo ayuu maraa wadankeena taasna muxuu yahay kaas waxa weeyaan afartan kun iyo toddobaatan iyo shan kilometer waay afartan kun oo kilometer waay dheerka sidaas marka circumferenceka dhulkuna waa afartan kun oo kilometer iyo shan iyo toddobaatan waxaa jira wax la yidhaahda area ama masaaxo ayaa jira area ama masaaxo maxaad ku garanaysaan oo sahlanba muqdisho marka la joogo guryaha marka la dhisanayo iyo dhulka waxaa la yidhahdaa gurigayga baa xadiisu waxa weeyaan venty berventi guryaha madiine ku yaallay wada jir iyo venti berventi talyaani baa un laga soo qaatay waa labaatan labaatan lagu dhuftay wuu isleeg yahay dhararkiisa bel ciisaa isleeg labaatan labaatan lagu dhuftay haddii aada soo saarto gudihiisu labaatan mitir oo labaatan mitir lagu dhuftay gudihiisa meeqo mitir baa ku jirta labaatan baad labaatan ku dhufanaysaa afar boqol oo mitir weye afar boqol oo mitir weeye guduhu masaaxa taasaa la yidhaahdaa marka masaaxada dhulka oo dhan bari iyo biyo iyo kulligii hadii la isku daro masaaxadiisa intauu ku fadhiyo maxay tahay haddii iyadana la isweydiiya waxa weeye shan boqol iyo toban u fiirso shan boqol iyo toban dhibic hal malyuun oo kilo meter weye shan boqol iyo toban xabada iskaba tuur shan boqol iyo tobankan xusuuso shan boqol iyo toban malyuun oo kilometer weeye baaxadd uu dhulka kufadhiyo waxaa la ogyaha oo kale oo saddexaad arrinta kale a tahay in la ogaado waa dhulka maasadiisa mas culays ma aha culayska ma aha culays iyo mas ayaa kala jira maska dhulku waxa weeyaan isaguna shan dhibic sagaal mar hadday tahay lixba iska dheh wax la yidhaahdo lixsas lix centilan lix centilian oo tan weey culayskiisu marka lix centilan centilankuna waxa weeye waa isagoo lagu dhuftay e, may waxaan ujeedaa lix sex tilian sex tillion waa koob iyo labaatan sifir ayaa dul saaran ama koob iyo labaatan sifir waa ciyaar lagu garan karaya maaha waxaad ka soo bilowdaa kun kunka saddex sifir baa saaran kunka milyuunkana lix baa saaran bilyunka ama milyaardkana ama biliankana sagaal baa saaran trilianka laba iyo toban baa saaran ka trillianka shan iyo toban baa saaran sideed midka Side wa wa la yidhaahdo contilion waxaa saaran sideed iyo toban sextilianka coob iyo labaatan baa saaran marka coob iyo labaatan sifir wax w maarate waxyab lagu aliyaas waxyaabaha ugu waaweyn wey waa markaas la yidhahda intaasoo tan waa sextilian coob iyo labaatan sifir haddii kiilo aan u beddelana waxay noqonayaan waxaa la idhaahdaa centilion afar iyo labaatan sifir baa markaas saarmaya marka dhulka mas maaskiisa ama miisaankiisuna waa intaas circumferencekiisa ama muxiidkiisuna waa afartanka kun areyadiisa ama masaaxadiisuna waxa weeyaane shan boqol iyo toban malyuun oo kilometr weey dhulku isagoo sidaas waxaan nidhi boqol kiiba shan iyo toddobaatan bad ayuu ka kooban yahay boqol kiiba shan iyo laba inta soo hadhay oo shan iyo labaatan kan ah waxaa wy wuxuu ka kooban yahay berri ayuu ka kooban yahay berigu wuxuu ka kooban yahay waa shan qaaradood iyo jasiirado dhulka berriga ehe bani aadamku ku noolyahay waa shan qaaradood iyo jaziirado shantaa qaaroodood ee jasiiradahaas kulliwoad dhul ma wada ah biyaha ka buuxa biyahaasi qaar waxay noqon karaan ama waxay yihiin waxyaabaha harooyinka waa weyn harooyinka waan ka soo hadallay in tiradooda iyo siday yihiin iyo meelahay kuaakala yaalin iyo webiyo harooyan iyo webiyo baa ku yaalla oo wada biyo ah dhulka hoostiisa biyo ayaa ku jira waxaa kale oo dhulka guudkiisa ku yaalla waxyaabaha loo yaqaano kaymo nti waxa weeye waa dhul dhir uuna ay ka buuxdo beer ma aha dhul fartay oo beeraana ma aha dhirta ku taallaana ma aha caws ma aha caws nagadhna ma aha waxyaabaha dhulka ka baxa dhulka waxyaabaha ka soo baxa waxay u qaybsamaan qaar caws baa la yadhaha waa la yaqaanaa caws dadku way yaqaaneen waxba uma baahna alcushb ama grass qaybna waxa la yidhahda waa geeda gaagaaban geed gaabna waa la dhahaa nagadhna waa la dhahaa dhulna waa beer dhul beereed marka dulkdhulna waa degaan waa saddexdaas fier dhulka banaan ee ambiye fadhinin ama waa meel deegaan dadku degan yihiin o magaalooyina iyoma tuulooyin waxay rabaana ahday ama waa dhul beeraad iyago ay beertaan oo dhulkoodii beerta ahaa wey ama waa dhul ay ku yaaliin nagadhkaas iyo geedgaabka iyo cawsku ay ku yaaliin sadex somaadulkaasnaanbaalaameelna dhirba male waaalayiaa ara ama desert baa laia mdegaanbaalayha meelna waa kayn waa ku yaala dhir dhirtaasi si kayn ay unoqoto waa inay tahay dhir intay aad u dhaadheer tahay oo isku dhowdhowdahay ay laamahoodu isdhexgalayaan waadaai ulbanku ilahay qur-aank ku sheegay oo kale kuwaas <coughs> ayaa kayma la yidhahda kaynna waa la yaqaan waxaan nihi kaymaha dhulka maanta ku yaalla dhulka aan ahayn magaalooyinka la degan yahay iyo dhir badan baa ku taalla magaalooyinka la degan yahay meelo waxay lahaen bark oo dowladdu l ay ugu <coughs> tala gashay oo dhiri ay ku taallo guryaha dhexdooda ama hortooda dadku waxay ku tallaashaan dhir bay ku tallaashaan kuwaasoo dhan haddii aan la tirinin iyo kuwa beeraha ku yaalla iyo kuwa loogu talagalay beeraha ee geed midhoodka ah kuwaas iyagoon ahayn kuwa kale dhulka ay ku fadhiyaan waa labiiyo labaatan dhibic shan labi iyo labaatan dhibic shan millyan oo e... myle ayay ku fadhiyaan marka ama shan iyo toban malyuun oo mayl ayay ku fadhiyanwa isla midkii uun dhirta ku taalla kaymaha dhirta ku taalla waxaa lagu kiyaasay saddex trilyan oo geed inay yihiin trilliankii waxa weeyaan waa hal la dul saaray laba iyo toban sifir ama laba iyo toban zero y trilian lay ada triliank w wa waxaa soo gaadhay lacagaha tiradooda dowladaha hantida badan miisaniyaadkooda iyo waxyaabaha ay soo saaraan oo maaragtay la yidhaahdo g d p gooda yani sanadkii hantida ay soo saaraan hadda waxaa lagu qiyaasaa trillian baa lagu qiyaasaa dowladaha waaweyn trilian maraykank oole waa labaatan trilian baa la dhihi shiinaha waxaa la dhahayaa waa shan iyo toban trillian jarmalka <laughs> waxaa la dhahayaa waa shan trilian jaban waa shan trillian saas dowladaha lacagaha badan trilianka waa la soo gaaday marka marka saddex trilian oo geed ayaa ku taala geedahaasna ma aha geedo bani aadan beerayna ma aha geedo loogu talagalay maaragtay in geed midhood ay yihiin oo la beertayna ma aha way dhici kartaa inay midho leeyihiin laakiin ma aha midho uu dadku talaashay maah dhulka ay ku fadhiyaanna waan sheegnay waa ilaa shan iyo toban millyuun un dhulka ay ku fadhiyaan shan iyo toban millyuun oo mil wey laakiin xoolaha ku nool noolaha wax nool wax nool ka bilow xasharaad xasharaadka ama cayayaan ka bilow ama ha ahaadeen kuwa caanaleyda mnaaskaleh xoolaha ama bani aadam ha dhaqdo ama duurjoog ha ahaadeen ama kuwa dadkxoolaha cunaba ha ahaadeen ha ahaadeen maxaan ku idhahdaa xamaaratada kuwa gal masaski iyo kuwaas shimbiraha waxaas xayawaanaadka tirada badan o aan ka hadli doonna iyagana meesha ay ku nool yihiin hadii laga reebo badda briga ay ku nool yihiin waxa weeyaan boqolkiiba toddobaatan iyo shan xayawaanaadka waxay ku nool yihiin kaymaha ayay ku nool yihiin saa darteed hadii kaymuhu ay baaba-aan xayawaanaadkuna way baaba-ayaen dhirta adduunka ku taallaana boqolkiiba siddeetan waxay ku taallaa kaymaha ayay ku taallaa marka saasay kaymuhu ay muhiim u yihiin kaymaha saddex nooc ayay u qeybsamaan qaar waxay ku yaaliin meeshan equatorka ku aadan meesha equatorka ku aadan dhulka waxaa la dhahdaa tropical baa la dhahaa marka meelaha tropicalka ah kaymaha ku yaallaa adduunyada ugu fiican labada kaymada adduunka ugu waaweyn oo lagu tilmaamay inay yihiin labada sanbab ee dunidu ay ku neefsatana waxay ku yaaliin meesha tropicaalka ay ku yaallaan midda ugu weyne waa midda la yidhahda amazon xowdul amazon ee ku taalla brazil midda kalena waa midda ku taalla dalkan loo yaqaano congo dalal kale oo dariska ana way ku taallaa laakiin congo ayaa ayaa ugu badan saasa loogu baxi xawdul congo ayaa layhaha isagana waa labada kaymooda ugu waaweyn ee tropicalka ah laakiin kaymaha adduunka ku yaalaay aada ayay u tiro badan yihiin وحين صدح منطقة أيكو كليالين أو جغرافية مدوا ماشة مالنا وماشة كل عشاء لبضا قطبي القطب الشمالي فنقول كولاي والقطب الجنوبي أي كل دويه وقوي جمرك اللي ده هذا القطب الشمالي منطقة لاس ومنطقة لس. كندا iyo maxaan ku idhahdaayey ruushka iyo maraykanka gaar ahaan alaska dalalkan scandinavianka loo yaqaano dad dhulka ay degan yihiin waay dhulkaasna w meelaha ugu kaymo badan waaba kam magaalooyinka dhafnooda kayma ah maalan haddii aad tagto maalan ama finland amaama sweden ama norway hadaad tagto magaalo waxaas leedahay meeshan ma magaaloa mise waa kayn wax dhan waabada kaymaba kaymaha dhexdooda guryhu ku yaaleen marka kuwaasna waxaa la yidhaha boreal ba laydhaha kuwaas dhexda ku yaalla tropical ba laydhah kuwana boreal ba la dhah kuwa waxaa jirtay la yidhahdo tembrate ama kuwaasna waxay ku yaaleen meel dhexaadka ayay ku yaalleen saxraha marka marka loo yimaado kaynta nafteeda marka aada u timaado kaynta kayntu waa saddex dabaqo waay dhulka meesha dhulka ah kaynta dhulkeeda waxaa la yidhaahdaa the floor waa gogoshii dhulka gogoshaas maxay ka kooban tahay dhul ahaan maahan dabaqada waxay ka kooban tahay intaasoo geeda caleentii ka dhacday oo dhaacaan isu bedeshay caleenta ka dhacda wax la tirin karayma ilahay baa tirin kara ilahy baa yaqaana caleen kasta amami warakatin ilaa yaclamuha hal geed oo dhacay warqada ka dhacday ilahay baayaqaan geedaha sadxdatrila saddexda trilyan ah caleenta ku taalla caleen walba markay dhacdo tiradooda ilaahay waa ogyahay lakiin wax baniaadam ogaan karaay ma jiro marka kuwaas markii intay dhulka ku dhacaan ay dhaacaan isu bedelaan nafaqo ay isu bedelaya nafaadiidhirta waxaa kale xayawaanaadka daaqa meeshaas ee tirada badan saaladooda iyo saxaradooda adaa gelayaan iyana waa nafaadii kale dhulka xayawaanaadkaas markay dhintaan meeshay ku dhintaanna waa iyaga dhaacaankoodiibaa isu bedelaya nafaqo ta kale dhirtii dhacda iyaduna dhirtu markay dhacdo ay dhimato iyaduna way taxaluleysaa dhaacaan bay isu bedelaysaa intaas iyo bacteriada meesha ku jirta yaa waxay isu bedelayaan dhulkan ka dhigaya dhul maaragtay wixii ka lagu beero oo dhan ka baxayo dhirta nafaqa u ah taas marka waxaa la yidhaahdaa waa gogoshii waxaa ku xiga geed gaab nagadh hoose ayaa ku yaalla iyo geedo gaagaaban oo tiro badan oon geedihii waaweyne ahayn kadib waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo canaby waa dhirta dhaadheer canabydaas yaa shardi a si loo yidhaahdo kayn baa jirta kaynti waxaa weeyaan canabygu waa geedo intay dhaadheeraadaan oay laama bixiyaan laamahaasi ay isdhex galaan xadaa'iqa kulban kuwaasaa marka kayntii ah maxaa faa-iido ahy keenaan faaidodada wax la qiyaasi karaya maa co horta waaaaad ka bilowdaa waa hoos waala hasanaya ulaylku markuu yimaado xayawaanaadkiiba hadsanaya oo dadkiiba hadsanaya oo cid walba harsanaysa oo waaa laga heyaa hoos baa laga helayaa hooskuna wax sahlan ma aha inansala inaynu wax sala waaad ku garanaysaa qiyaamada marka la tago iyaamadu dhir dhulka dadka lagu xashrinayaa dhir male halgeed kuma yaalo hal gurino kuma yaallo mana kala sarsareeyo oo dhulku markuu kala sarreeyo oo buuro uu leeyahay waxa weeyaan hoos buu sameeyo harqoodaal baa layidhahha harqoodaalkaasaa la harsan karaa mi la harsado ma leh qoraxdii markii marka ay timaado oon meel laga gabada lahayn waaad a markaasa waxaad garanaysaa qiimaha uu hoos ku leeyahay marka horta bal hooskaasaa laga helaa dhirta waxaa kaloo laga helaa dhirta meeshii kaymo ah roob bay leedahay roobkay soo jiidataa daruuraha waxa lisa daruuraha roobka daruur kastay biyay leedahay aya daruur aan biyo lahayn ma jirto taa ogaado daruur iska marhan oon biyo lahayn ma jirto laakiin qaarna maxay u da-an qaarna ayna u da-aynin insha allahu tacaalaa wa saxaabi almusahari bayna asamaai waalardi markaan gaadno ayaan faahfaahinteeda geli doonaaye laakiin guud ahaan cawaamisha tirada badan ee daruurta roobka ka keenta waxaa ka mida kaymaha iyo dhirta dhirtaa soo jeedata oo lista sidii la lisay oo kale marka saa darteed baa meeshii aan dhir lahayn maxaa la dhahaa magaceeda lama degaan baa la dhahaa laama lama degaano roob male So, sababaha ul roobka ugu da waayay waxaa kamid inusadhirlaayn mara akwaaradhirtu roobka soo jiidasadiisa daruuraha lisitaankooda ayay qeybka qaataaalmidda saddexaad waxa weeyaan waa meesha ay xayawaanaadka badankood ay ku nooliioolkiiba shan iyo todobaatan ayawaanaadka ilaah abuura meesha ku noolyakaa ayaanaadkana jiritaankoodu nolosha yuu lagama maarmaan u yahay ilaahay subxaanau wa tacaalaa wax aan xikmad lahayn u abuuray male xayawaan kasta u abuuray xikmad buu leeyahay marka meesha ku noolaan lahana waa sidaas ta saddexaad ama afraad oo intaa o dhan ka sii muhiimsan waa dhirtan dhirta faa-iidooyinkooda wax la soo koobi karaya ma waxa ugu horeeya horta balcow nolol dhir la-aan ma soo rowdo oxygen noloshood r ruux kasta oo nool ama bani aadam ha aado ama xoola ha ahaado inta neefsata ee sambab leh ee berri ku nool oxygen wax la idhaah bay u baahan tahay oxyginkaasna asalkiisi waxaa kwuxuu ka yimid dhir buu ka yimid markii dhulka ilaahay u abuuray ee hore sida cilmiga <coughs> cyniska so u sugayo oxygen ma lahayn kulligii carbon thanic tharni oxydal carbon ama carbon dioxide ayaa jiray oxygen ma jirin oxygenka marka gadaal buu ka yimid wuxuu ka dhashay waxa cagaaran bacteriada ugu horreysay bacteriada waxaa ku xigay algaha ayaa ku xigay waxaa ku xigay dhirta dhirtaas ayaa thani oxydal carboonkii tirada badnaa ee ka dhashay vulkanayaashii qarxanayay iyaga ayaa nuugay markaase oxygenka keeneen marka masderka ugu weyn ama isha ugu weyn eeoxigiinka oo ka yimaadana waa dhirta in sha allah tacaala halkaas ayaan kasii wadi doonaa hada wablaahi tawfiiq wslى lla wslm alى sayidina mamed wlى ali wsabi wslim slaam layu ramatla